oldest son is 23. Well, they've only been in the country 2 years. You know, they fled a horrendous situation in Somalia, and they were in Pakistan, and they came here. And the family itself is really absorbed in working and going to school. Dadku waxay joogaan in mudalo ba sanadood ah, waxayna ka soo carreen dhibaatada iyo dagaalada ka jira Soomaaliya, waxayna tageen Pakistan. Kadib ayayna halkan yimaadeen. Qoyska waxay aad ugu mashquulsanaayeen aadista dugsiyada waxbarashada iyo shaqo. Cabdirsaaq laftigiisa waxa uu ku soo qalinjabiyey darajada la sharfo ee ardada ay keenaan. Xagaagii ina dhaafay ayuu college-ka bulshada ee magaalada Columbus ka soo baxay. Hooyadu Ingiriis fiican kuma hadasho. Waa hooyo keligeed carruurta korinaysa, marka waxa ay dareentay inaysan noqon karinin dooqa ugu wanaagsan ee difaaci kara ama u hadli kara qoyskeeda. Wiilkeeda ugu weyn waa 23 sano jir. Carruurteeda qaar ayaa dugsiyada sare ku jira. Runtii waxa ay isku wehliyey dhacdadii ugu dambeysay ee dhacday markii ugu dambeysay walaalkood iyo booliska oo ku duulay gurigooda iyagoo aan filaynin. Wixii ka dambeeyey waxa ay galeen tacsi iyo aaska wiilkooda. Runtii ma doonaynin inay hadlaan, waana taa sababta ay aniga ii wakiisheen inaan ku hadlo codkooda. They're in shock. Well, what they want to see is the videotapes, right? They want to see, you know, I mean, it's not the son that they knew. The son they knew and the brother that they knew was, you know, polite, hardworking, spent all his time either working waan kuu sheegay way naxsan yihiin, waxayna doonayaan inay arkaan haddii ay jiraan muuqaalada ay duubeen kaamiradaha halkii uu weerar ka dhacay, waayo waxay aad ula dhakafaarsan yihiin in wiilkoodu uu ahaa waxa ka duwan waxa ay maqleen. Wuxuu ahaa wiil hawlkar ah, shaqo badan, waxbarta, xanuunsan oo masaajidada taga. Waxay doonayaan inay arkaan caddaymaha, inkastoo hay-adaha dowladda ay sheegeen caddaymaha iyo dadka weerarkaasi maqaatiga u ahaa, haddana waxaa jira wax weli qoyska u diidan inay aqbalaan waxa ka dhacay wiilkooda. Qaar ka mid a qoyska ayaa iyagu rumaysan in waxa dhacay ay run tahay. Tusaale ahaan, markii uu weerarku dhacay ka hor, mid ka mid ah qoyska ayaa arkay hadallada uu soo dhigay walaalkood Facebook, wuxuuna u qoray fariin uu ku weydiinayo sababta ku kaliftay arrintaasi. 45 daqiiqo kadibna waxaa lagu soo duulay gurigooda iyadoo loo sheegay wiilkoodii uu weerar geystay. Waxa keliya ee hayaan ayaa ah fariimihiisii ugu dambeeyey ee Facebook. Aan ku celiyo qoyska waxa ay la qilaa yihiin waxa sida degdega ah u beddelay wiilkooda. You know, when you look at that, they're saying there was nothing that they saw, you know, but like a lot of young people these days. Marka fiiriso waxay kuu sheegayaan ma jiraan waxay iyagu ku arkeen, inkastoo ay nooga cilmi badan yihiin arrimaha internetka dadka laga xag jireeyo, laakiin waxa uu wiilkoodu ahaa nin hawlkar ah oo ka shaqeeya dukaanka weyn ee lagu gado alaabaha guryaha ee Home Depot. Waqtigiisa inta badan iskuulna aadi jiray, ma ogin inuu jiray culays uu kala kulmay college-kii uu dhiganayay uuna ula wareegay dhinaca jaamacadda. Laakiin qoysku waa qoys degan, laakiin la dhakafaarsan waxa sida degdega ah u de wiilkooda. My understanding